Xafiiska Horumarinta Xidhiidhada Caalamiga ah iyo Arrimaha Dibadda ee dalka Britain ayaa ka digay dhammaan socdaallada ka dhanka ah deegaanka Tigray, deegaanka Canfarta, Oromada, Soomaalida, Gambeelaha, Beenishaangul Gumuz, xuduudda dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca deegaanka Marada, wuxuu xafiiskani sheegay inaan la tegi karin guud ahaan gobolka Waqooyiga Wal, gobolka Wakimra, Ambasal, Tuuldire, degmooyinka dhase ee gobolka Koonfurta Wallo, Ibinat, Kamkam, Lay Geynti, Faarta, Fogera, degmooyinka Geynti ee Koonfurta gobolka Gondar, Adi Arqay, Bayada, Dabar, Dabat, Wagara, Balisa, Janamora iyo degmooyinka Sanja ee Waqooyiga gobolka Gondar. Dhinaca deegaanka Canfartana, waxay tilmaameen inaan loo socdaali karin gebi ahaanba gobolka Afraad, degmada Chifra ee ka tirsan zoonka koowaad, Dhaalool, Kuneba, Abaala iyo Magale oo zoonka labaad ee deegaanka Canfarta ka mid ah. Afarta degmo ee Akobo, Wantawo, Chikawo iyo Laare ee gobolka Nuwer iyo degmada Jorre oo dhammaantood deegaanka Gambeelaha hoostaga. Guud ahaan galbeedka gobolka Wallaga iyo magaalada Naqamte ee bariga Wallaga ku taala oo deegaanka Oromada ka mid ah sida warbixinta lagu daabacay, degmooyinka Baawe, Guba, Dhaanguur, Dhibaati, Bulan ee deegaanka Beenishaangul Gumuz ka mid ah, gobollada City, Faafan, Afdheer, Erar, xuduudda Soomaalida iyo Canfarta iyo xuduudda Soomaalida iyo Oromada, wuxuu xafiisku digniintan u sababeeyey xaalad amni darro oo guud ahaan goobahaas ka jirta, taasoo naf iyo maalba khatar gelin karta sida warbixinta lagu daabacay. Xafiiska Horumarinta Xidhiidhada Caalamiga ah iyo Arrimaha Dibadda ee dalka Britain ayaa ka digay dhammaan socdaallada ka dhanka ah deegaanka Tigray, deegaanka Canfarta, Oromada, Soomaalida, Gambeelaha, Beenishaangul Gumuz, xuduudda dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca deegaanka Marada, wuxuu xafiiskani sheegay inaan la tegi karin guud ahaan gobolka Waqooyiga Wal, gobolka Wakimra, Ambasal, Tuuldire, degmooyinka dhase ee gobolka Koonfurta Wallo, Ibinat, Kamkam, Lay Geynti, Faarta, Fogera, degmooyinka Geynti ee Koonfurta gobolka Gondar, Adi Arqay, Bayada, Dabar, Dabat, Wagara, Balisa, Janamora iyo degmooyinka Sanja ee Waqooyiga gobolka Gondar. Dhinaca deegaanka Canfartana, waxay tilmaameen inaan loo socdaali karin gebi ahaanba gobolka Afraad, degmada Chifra ee ka tirsan zoonka koowaad, Dhaalool, Kuneba, Abaala iyo Magale oo zoonka labaad ee deegaanka Canfarta ka mid ah. Afarta degmo ee Akobo, Wantawo, Chikawo iyo Laare ee gobolka Nuwer iyo degmada Jorre oo dhammaantood deegaanka Gambeelaha hoostaga. Guud ahaan galbeedka gobolka Wallaga iyo magaalada Naqamte ee bariga Wallaga ku taala oo deegaanka Oromada ka mid ah sida warbixinta lagu daabacay, degmooyinka Baawe, Guba, Dhaanguur, Dhibaati, Bulan ee deegaanka Beenishaangul Gumuz ka mid ah, gobollada City, Faafan, Afdheer, Erar, xuduudda Soomaalida iyo Canfarta iyo xuduudda Soomaalida iyo Oromada, wuxuu xafiisku digniintan u sababeeyey xaalad amni darro oo guud ahaan goobahaas ka jirta, taasoo naf iyo maalba khatar gelin karta sida warbixinta lagu daabacay.